halkan waa tilmaanti baa khayata qadirta qiimaha mudan aan nagala socotiin oo in soo gelinayno khudbadii uu jeediyay madaxweynaha Jubaland golaha baarlamaanka shacabka ee laga soo doorto magaalada Kismaayo iyo khudbad uu maanta jeediyay wasiirka amniga federaalka Soomaaliya oo uu ka hadlayay safiirkii African Unionka Madeira ee laga eryay dalka Soomaaliya sheegan inuu dib ugu soo noqonayn. Baarlamaan waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa. Institutionka dowladnimo saddex buu ka kooban yahay: waa fulin iyo sharci dejin iyo garsoor. Waxaan u malaynayaa shantii sanaan hadda soo dhaafnay, hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay. Hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii, garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay. Baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynayay. Saa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaarkiisa iyo dherarkiisaba. Baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay. Baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso. Macala safi shadiid, waxaan galay sannado aan saa isu daba wareegeyn. Waxaan galay sannado institutionadii iyo sistemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii la soo falkinayay maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan galay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganayay kambeynka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan galay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qaba inayna doorasho dhicinba. Waxaan galay sannado shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada wax iyo gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jira la dagaalamayne maraj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray, oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Waxaad moodaa kuwii beesha caalamka laftirkooda inay raxmatoosanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaas oo kale ah. Ma BNG baa laga wareegay? Ma waxaa laga wareegaya caqabad kale oo imanaysa? Laa nadri. Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Inaana maanta askarigan iyo shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaa tagta qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn, warma karna mas-uuliyadaad iska ilaalisaa? Mise kii shabaabka aad iska ilaalinaysa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay oo noolan kara maanta wax badan oo dhacaya ay gacmo shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idin kula dardaarmo. Hubaal waxaa Ilaahay berri inuu idin kula xisaabtamayo. Hay-addani war wixii shan sano aan soo dhaafay lagu jiray, inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood, iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay soo runtay ma, iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanaya ma gelaysaan intiinaas oo loo diidayay fadhigii baarlamaanka. Latiifiyaana bannaantii qaadi huurshe ee aan ku jiray shan sano, culayskii iyo shabaab dagaalkii lagula jiray waa soo urursaday oo dowladda dhexeeda dib ugu soo noqday. Waa ila tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyo xataa dib u soo noqon, oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya. Xataa damiirkoodaasi waa intay yimaadaan inay tartamaan, iyadoo cid waxu qabtaa ina jira.
هل غفر إنه عيد الدين نمجر لكن قف كيسوا هذين نقط وايد ديجانك هذا الصومالي ولا برلمان واه هذا أنا حقوق ده كله كتير واجبات بقى يا كليست ور هذا من حائل يا هذا الحون ويعني وحون حتى هذا ديجانك دور الشاب ويا الحون هذا قبض إلى ما قارب بيوده بيا حتى هذا هو تمر الله دامنه وهذا هيئات يا وحون وسور رئيس وهذا من حاكل سور شقيس وهذا قف كان حلبان كي ديجان دور الشيء سألوا تغاو مرك قاركود وقتي فسحة وتغاو وحو تارك رو ترى واحد ولا أمر لكن هذين وقتهم ما أنا رغم ما أنت أنت يبقى يبدو بيس ما أنت دمي هذانا أفر سنة كدي بقصون لقرا يعني هذانا أركيا ما أنا ما سوينيش أرجع حالات هاي هل دبان نو إدنا أو ما غنا إلا أو ما قدنا وده كاسدت كأسوة يا ودت كينن وحما أنت هاي صوباني سوى سوى ودت كينن وحا الصومالي أي تاريخ ده دي رتاني وروي قبك لقاها اللي هي دتك وحشيري ما أنت حلقان قد عنا وحان ما أنت قاني دولة الشيء انت اللي صوى قاتل اللي هذا هبا اللي إيسو دي هبا اللي ساق إيسو يالا هالكاسة دولة دي صوالي يا قبك صوالي هالكاسة ما أنت قاني ووحا يان درا ووحا نصيب درا ووحا أباهم حل دبان نو وإلى ذو يتان هيدا وصل رئيس ودك إلى البرلمان طبعا وما أنت يبا شرع يمرك الله قاضي الله بدر الله موضوع كلامه وهو إذيك قعنتين وكيمات برلمان بلا صدرت ضد بلا صدرت واحد كلا يمات داي سواء قعنتين كده كل ما لا يما ما عاد يلو سك لقب كلا كنت ما داش تاسي كل ما ليس وشرع يدبو آخرية والدستور كآخرية لا بكون يلي عتوانك وحيالها دولة دي هركورة كنا وحياها وردور شدة دم ما نقول لي دور شدة صوص عطهن نقطة قفي يعد كو دستور كهلا لما ما يستروا ولا ما يستر كه وحقيب كان قانا يهرب السؤال للحالة اللي جاي وحكم إنه قانا يا سيد دور شدة قفي يعد على مركز شوار باب اللوج لوج تجيء إن ده جانا ده مكان شاب لا حرية أو ما رب الله أنت ركاب كلا سمعي شان تاقلوا عن حلنا يعني سان دور شق في عضتين ما أنت معين لقان شال كيل لقطة أنتو كتة جارية قاتا سعاش كيلومتر أنتو صعدة سو كرسي سو قارن إسلامي كسو نقولي ما أنت ميو سعان كنا ما قال دي بعدو تين هذا حمر مركب تقول جالسين على ولاية شاي حجيبو كيا شاي كا يا مال شيء قال لي هذا وقرأنك وحيران يا أنت حلال على الدجاج ولجي أنت عن شوقي تعلم كاسة هارة وحن كده يشتري مال ما يشوف وضم بس ولجي استاف ما أنا قادم أفر ويلو نار على كبد اللبانتي كرسوني بقى كوقة بمجال ده أنت جاي مسورين تعن شوقي ما أنت أنا من ما بقول غفادل قاعد تحت حلاك هو في الأنس يدو ولي هذا وجيدين بالله يهرى شبه لأنني سيني إنان هيريك هيريك بلان إيا الدولة دي بالله يهرى حسيخ وحوان الرحمن مارين إياد السلاتي ماركان هشيسك قالي أدي سوى أقريمتي الحامرتي حلقه في استافة مانا ودن ويلا لر على إلا سعودة كل هذا كاميروين كدبها اللوء علي في المدي حلقه في مارك كارتان وماركان هدان هشيني إني وتوه الوچيني كانوا أن جرين إن واحد نسكول لا يني يا واحد لا يسكول قبص لا وأنا شباب كي دولتي كلا جرين وأنا لامي أملك يا كلا جرين إن قاب كاس بالله عليكم أيضا قرن أو نبض سجدة وأملك مسؤولين تقولون إسارة إن أنت وقت سوق رأينا أوفيشلا نحونا يا رزوزار وترى من هبل هبل إلى هذا سوق رحنا أي أمني أملك قرى يا واي وهيادي سردونك يا أمنية وهيادي اللي جسوا هنا يضوحة قف كان تواصل وش هتين يض حلك قادور هادس عيبتك هذا على معايا كوي كل شيء جيّن بعد قف كان حتى ما نقام ماهر ولقنا ما أنا مقل بيرة ما شيء ده ماهر كاين فح شيء حتى ما نام أوي دول النودي أوي أمنو أوي وحلا قاعد ضيع
عدي راح حساب تمر هذا وبرلمانك وبرلمان نبغى سويت ريكومنديشن كود الرهادينية أو هيئة دواء وظفة لسانية وحكينا وحي نقطة حسانة كبر لقول رهادينية ها مركور حسانة أنت رهادينية شو ما ضوى حلال كل ولادي أنا بروح على رواتي مركان كانت هنا قولي حلقم كوبوكي على أنت جناي وأنا نبض كتشو وعند مسؤولية حلقم كان سي أمن جاي عقاد ما كلفه ينا أنت كرين تعالى جنبك هاي لطاي شغب هذا بعدين تعال ورودن كان دورشة حلوة ودن كان دورشة حلوة ودن كان دورشة حلوة وح كلا أو حلا أو عن دورشة هاي اللي بجت أنا في سنة إنت أكبر لو جوسي شركة وهذا على عال بدل كتير كراس بقى مقال لبيه بيل بدل تشوتي سد حبال تشوتي ليه يا طوان كرسي أو استيت كنا يا ولي مقال مركان نقول إن 17 سبتمبر وحاكور ريسي لو سمر ريبكو يا لبا يا صدح يا فرو أنا تي مالتا 17 سبتمبر ساعي انت رجع الكوميونتي هذا اللي هو دوريجا يا كراس تعدي فرما كان ذي قايم منه وحاي الهاين وحاد سمايسا ساكريفايس ورودك دور شو باهية تناسل سماء وحان كوك قال وحاي 17 سبتمبر مركا ان ساعي إن أنت كورس وقبل كان أنت اللي سوق لي سيدور الشرع ودع يا استيك هولدر كا ما أنت وقدوميها بارلمانك ديغان كان سكر سوتشي وما حيرك حيينك كوبان ديغان كان سكر سوتشي شارع مركي أن بغات اللي سي طبقة كرسي الرير كوبا سي قيبي محمود سيدا أنا ما هي تركي أن بغات وحضنت بلا فلسفة كلا لغاية وين قبل لكن ورقدي وانا يا محمود سيد بانك يسوي قرايه قيبيه توانك كرسي سر الله قيب سنعي هذا دوكيمنت هي على مركو استيك هولدر نقوى يا استيك هولدر نقوى مركو انا لابد ان كلاها اللي وايو او اي ديغان كو كوتشوغان كراس اي كو متالا يا الحلوانو اي كوتشوغان مدحونا كحجيني يقدومي بارلمان اي كوتشوغان وزيرو انت اصلا اي كوتشوغان شغالي رايت كاها marka intaas noqon waayeen stakeholder yaa noqonaya stakeholder ani ma garanay kuwa halkan jooga maanta iyagu matalaya xildhibaankan qaadanaya anuu seen oranaya xageen geynaya waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 17 ka kursi international community iyo cid waliba inay timaado laga soo wada qayb galo oo kursi ugu yar hadii la doono 10 qof ku tartanto لكن كرسي أنا أحمد عن قاضنا يوم وأن كوجر قلت له يلا أنا علي سي أنا عمر قاضي أبسلوت ما أقبله وحاوه هليسا ما دون يكراس تحسين يدور شلكات هل كرسي وها شلي وها عندي لي أنا كور هدي كرسي أس دور شل جلوا عمر كان حل يا مدحوني كذي الله يسقى قبت كونتك كلها صار نقط سبب تحصل لغو داري ما أنت دور شد دعيس ورحال كرسي وان دي مليحة توان كرسي وانا طلعا هل لغو علي وهل لغو علي بلقو أنا على قوانين إرقاد الله يقو إيمان أيو إلا لي عان دين قايمين ومحي ما قرأك على معناها سوحي نقوانيس وعرى أمرك برنامج كاسي إنا نقاعد أن نسيدو إياي وحاد متل إنسان نتشبالان وأتكتك إنسان ما متلي دون تانا الصومالي وأت متلي إنسان اللي معنا كلا دوتو إنسان لكن أضع إيا هور هور يوضو يجرتو وحي استيد كإيا الشغالة قفك ديگان دور الشديد سي كسا سوا وحو سكا لغا شقين كرا لكن تيو وينيد بالنصان مانت آدي آد بادو ما تنتي halka ka dhageysay khudbad uu jeediyay wasiirka amniga oo ka digay khatar weyn oo dalka Soomaaliya ku soo socota maalmaha soo socda hadii aynan qabsoomin dhaarinta dhibaatooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare waxa kale oo wasiirku ka hadlay danjirihii midowga Afrika ee Francisco Madeira ee laga eryay dalka iyo inuusan dib ugu soo noqonayn dalka sida uu sheegay islana la dhageystaa bal waxa uu ka yiri ma qabo inaad ka walwashaan Madeira oo qof kale garanaya ah ra-iisul wasaaraha dalka oo BHTC ee dalka Soomaaliya ku soo noqonay iyo ambassador ka sii shaqeynaya wax dhacaya maahan iyaguna waa garan karaan
waana arki doontaan haddii iyan noqon ba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda. Sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa difaab garaynayaa. Warqadaha hadda lasoo saaro maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay barteen daminka lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay jabtarkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu uu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneed oo wixii uun ma garanaysa Laroshi uu siyara qaadan jiray waqtiga uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinahay weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socday kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Oo aan dhihi karo haddii iyaga saacada ahayn maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran. Hadda ma doonayo inaan dhaho ama detailiskeeda galo A B C D ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahiin khataro aada u ballaaran haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anigu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelyo ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa oo aan filayeen inaga qagaanba maalmo aada u kooban oo 4-3 xisha ah, taa hadday dhici weydo waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waan rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka Soomaaliyeed waxaa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno oo dalkan inagu mas-uuliyiin aan u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa soconaya iyo dabinada loo maleegaya in xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwanayn ismiidaamiyaasha suunka inta isku soo xiray isqarxinaya waxba aan ka duwanayn ee aan dhinac uga soo wada jeesanne, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo U-turnkeedu aada u fogaya kori doono. Kaday warqad ka soo baxday African Union maanta oo dee runtii aan sida dad badanba ay qabaan aan aaminsanahay warqad si kale loo influence gareeyay inay tahay. Waxaan rabaa in kadar ugu laabto arrimaha la xiriira Madeira iyo madaxweynaha muddo xidhiidhkiisu dhammaaday Farmaajo, in muddaahba waxaa farta lagu fiiqay, waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan labadaba. Ma aan runtii doodahaasi aragtihaasi wax hadda bilowday, dhowrkiisana ugu dambeysaba waa arrin aada loo hadalhayay oo guud ahaan ay qabeen dadka gargaradka Soomaaliyeed si dhowaan ula soconay. Inta soo jeer waxaa laga gudbiyay cabashooyin kala duwan. Hadday noqon laheeday dadka stakeholderska siyaasadeed ee Soomaalida ama guud ahaan dheergarka Soomaaliyeeda waxay ka gudbiyeen dhowr jeer cabashooyin kala duwan. Waxaan filayaa sidoo kale muddo laga joogo 3 bilood waxaa cabasho ka gudbiyey si furan ah ugu gudbiyey oo dee aan public ahayn laakiin toos ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudbiyey xafiiska midowga Afrika uga dalbaday inay ku celiyaan ninkan oo dalka uga qaadaan. Nasiib darro ma dhicin, waxay codsadeen ilaa uu ka dhammaanayo muddo waxa loo yaqaano roll over period oo ahayd maadaama amison mandateka ugu dhammaaday 13-kii December ayaa waxa la yidhi muddo 3 bilood ah lagu daray iyadoon statuskoogii la qeexin ama mandateka cusub ee amison aan la qeexin ayaa muddo xilalka dhammaaday. Marka waxaa dhacday waxay dalbadeen muddo 3 bilood ah inta laga dhammaystirayo waa muddada uu socday processkan loogu guuray amison oo loogu guuray address. Muddo xilalka uu dhammaaday dabcan sababaha cabashada hore loo gudbi jiray ama aragtiyaha kala duwan looga qabay oo mar walba uun farta loogu fiiqi jiray oo loogu xamayn jiray Madeira inuu ka shaqeeyo waxaan shaqadiisa ahayn. Dabcan Soomaaliya safiira kala duwan aa jooga, xaladan xalana waxaa degan 12 safaaradooda degan, lagumana tilmaamo tuhu noocaas oo kalena lagama qabo. Marka sababta dee wax uun iska caday ahayd dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkan uga caddaatay oo waxa loo socotaan wixii yani codkii laga duubay lasii daayay ambasador Madeira ayaa wax badan ku caddaa
wixii uu ka shaqeyn jiray iyo dee wax badan oo kalena way jiraan oo runtii aan weli aan si babliga dadka intooda badan ay u helin, laakiin inna aan la wada socon. Walaal, marka laga hadlayo base camp-ka wax priority kale lagu sameeyo oo lockdown-ka sidaas oo kale waayo, dabcan hadda la socotaan kowdii bisha oo kale sidaas oo kale la sameeyey, marka la dareemo waxyaaba la xiriira in ay dhici karto security bridges inay jiraan oo kale, usual waa la sameeya. Uma arko waxa hadda wax weyn leeyihiin ama thread saas weyn oo kale noogama muuqdo. Waana dadka ka shaqeeya ee technicalka iyo dadka inaga noo qaabilsan howlaha amniga iyo technicalka si dhow wada xiriiraan. Wax hadda issue oho aynu ka dareemeyna abyaraatee ma jiraan. Actually, markalaan ku celinahay African Union qeybta civilian component-iga ama qeybta u qaabilsan arrimaha civilian-ka iyo siyaasadda mooye qeybta ciidamada habayaraatee wax burbalamaan isku qabno lama arko. Waan runtii ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa sacrifice-ka iyo dadaalka ay sameeyeen oo dee ay ku garab istaageen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha amniga. Marka habayaraatee wax isbedela ama wax burbalama oo ka dhex jiraay ma jiraan. Qabeena fursad duminay haddaad dib u fiirisaan communique-ga ama resolution-ka soo baxay, waxaa ku cad admis inuu yahay new mission, ay tahayna inay ay hogaamiyaan new leadership. Clear divided waaye, laakiin arrinkaas waxaa compromise gareeyay oo ka baxay ororka uga gabay African Union. Kaas wuxuu ahaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay khatarta kusoo socota dalka Soomaaliya iyo erintii la eriyey Madeira, oo markaasi uu sheegay inuu lugaha kula jiray ama uu ka shaqeyn jiray wax aan shaqadiisa ahayn, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu dib ugu soo noqonayo dalka Soomaaliya. Halkaa warka kala socotiin warbaahinta Tarmaa TV ada tamar kugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel-ka naga saad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka warbixinada iyo wareysiyada aan daabacno wiil kasta iyo maalin kasta. Haddaad marar ku samaysayna mahadsanid. Fadlan share garee YouTube-ka Tarmaa TV gaarsii gruubyada iyo asxaabyada ka tirsan tahay. Mahadsanidiin.